miyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, xoghaynta, shaqaalaha kale, warbaahinta dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo ah guddoomiyaha guddida garsoorka cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha, halkan waxaan ku soo jeedinayaa lifaaqa warbixinta qabiyo qoraalka xeerka qaxootiga magangelyadoonka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, ogeysiin xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada, ujeedo warbixinta mashruuca qaxootiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddidu markay ay aragtay ahamiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay mashruuc sharci qaxootiga iyo magangelyadoonka ee madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha, markay aragtay mabaadiida caalamiga ah ee la xidhiidha magangelyadoonka iyo qaxootiga ee ku tilmaaman baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, heshiiska caalamiga ah ee xaaladda qaxootiga ee 1996-kii, heshiisyada caalamiga ah ee ICCBR, ICESR iyo kuwa heer goboleed ee la xidhiidha xuquuqda qaxootiga iyo magangelyadoonka, markay aragtay doodihii ka soo baxay kulan howleedkii guddidu 15-16-kii bishii lixaad 2022-kii u qabatay daneeyayaasha mashruuc sharci ee kala ah xafiiska Komishinka Xuquuqda Aadanaha, Ciidanka Socdaalka, Ilaalada Xuduudaha, Ciidanka Booliska, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Shaqagelinta, Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka iyo Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Markay aragtay soo jeedinta la taliyaha sharci ee guddida, haddaba annaga oo gudanayna xilka iyo waajibaadka guddidu ee ku tilmaaman qodobka 19-aad ee xeer hoosaadka, xeer nambar eber 1-2022, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista mashruuc sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka si waafaqsan qodobka 60-aad, faqradiisa 1-2-3-4-5 iyo 6-aad ee xeer hoosaadka. Sidaa awgeed, waxaanu golaweynaha u soo jeedinaynaa in uu waajibaadkiisa ka guto si waafaqsan qodobka 7-aad ee xeer hoosaadka. Fiiro gaar ah, guddidu waxa ay wax ka beddel ku samaysay qodobada 7-aad, 7-aad, 8-aad, 9-aad, 10-aad, 14-aad, sidoo kale waxa ay ku soo dartay soo jeedimo guud. Faahfaahinta lifaaqa: ciwaanka qaybta 2-aad ee mashruuc sharci oo u dhignaa sidan: qaybta 2-aad, maamulka arrimaha qaxootiga. Waxa aanu soo jeedinaynaa in la saxo qoraalka ciwaanka, isla markaana loo beddelo sidan: qaybta 2-aad, maamulka arrimaha qaxootiga, qodobka 2-aad, faqradiisa 1-aad oo u dhigneed sidan: awoodda ogolaanshaha qaxootinimada waxaa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyada ayaana go'aankeeda u madax bannaan. Waxa aanu soo jeedinaynaa in lagu daro ereyga magangelyadoon, isla markaana loo beddelo sidan: awoodda ogolaanshaha qaxootinimada iyo magangelyadoonka waxaa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyada ayaana go'aankeeda u madax bannaan. Guddida lagu dhisay qodobka 19-aad, faqradiisa 1-aad ee u dhigan sidan: waxa xeerkan lagu dhisay guddiga go'aan ka
kagaarista qaxootinimada oo ka kooban shan xubnood oo kala ah saddex xubnood oo ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ba xubin ka socota ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, xubin sharci yaqaan ah oo ka socota xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Waxa aanu soo jeedinaynaa in loo beddelo oo loo dhigo sidan. Waxa xeerkan lagu dhisay guddiga go'aan ka gaadhista qaxootinimada oo ka kooban shan xubnood oo kala ah saddex xubnood oo ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xubin ka socota ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, xubin sharci yaqaan ah oo ka socda wasaaradda cadaaladda, xubin ah howlwadeen ka socda guddida garsoorka cadaaladda shuruucda iyo xuquuqda aadanaha ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, xubin ka mid ah commissionka xuquuqda aadanaha qaranka. Qodobka 72-aad faqradiisa koowaad xarfaha ba iyo ca oo u dhigna sidan. Ba inuu raaco una hoggaansamo tallaabooyinka la qaado si amniga iyo kala dambeynta loo sugo in aanu ka qayb qaadan wax shaqo ah oo halis gelin kara amniga dalka, dhibaato ku ah maslaxadda guud ama wiiqaysa sharciga iyo kala dambeynta dalka. Waxa aanu soo jeedinaynaa in lagu daro erayadan isla markaana loo dhigo sidan. Ba inuu raaco una hoggaansamo tallaabooyinka iyo habraaca kasta oo la qaado si amniga iyo kala dambeynta loo sugo. Ha, in aanu ka qayb qaadan wax shaqo ah iyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaqo oo halis gelin kara amniga dalka, dhibaato ku ah maslaxadda guud ama wiiqaysa sharciga iyo kala dambeynta dalka. Qodobka 82-aad faqradiisa koowaad oo u dhigmeed sidan. Qof kasta oo qaxootinimo loo ogolaado si xeerkan waafaqsan waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ugu noolaado dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan soo jeedinaynaa in lagu kaabo erayga ah si waafaqsan qodobka 70-aad si loo tix raaco qodobka ku habboon isla markaana loo dhigo sidan. Qof kasta oo qaxootinimo loo ogolaado si qodobka 70-aad ee xeerka waafaqsan waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ugu noolaado dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka 80-aad oo ka kooban lix faqradood isla markaana u dhignaa sidan. Qodobka 80-aad helidda kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Qof kasta oo loo aqoonsado qaxootinimo waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Laba, muddada ay socoto ka go'aan gaadhista codsiga qaxootinimo qof kasta oo loo aqoonsado magangelyo doon waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo warqad caddaynaysa in loo aqoonsado magangelyo doon. Saddex, kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelyasiinta waa inay ka muuqdaan xogahan soo socda: magaca iyo astaanta cidda bixisay, magaca qofka la siiyey, sawirka qofka la siiyey, lambarka tixraaca aqoonsiga, taariikhda la bixiyey iyo taariikhda uu dhacayo, xaaladda qofka qaxootinimo. Afar, macluumaadka kaarka aqoonsigu ka kooban yahay ee lagu sheegay faqradda saddexaad ee qodobkan waxaa lagu qorayaa luqadaha Soomaaliga iyo luqadii kale ee loo baahdo.
kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqada aqoonsiga magangelyadoonka waxa bixinaya hay'adda lix muddada kaarka aqoonsiga qaxootinimo waa 3 sano halka warqada aqoonsiga magangelyadoonku tahay 1 sano waxaan soo jeedinaynaa in lagu kaabo faqrad cusub oo noqonaysa faqrad toddobada isla markaana u dhigan sidan qodobka 83aad helidda kaarka aqoonsiga qaxootinimo qof kasta oo loo aqoonsado qaxootinimo waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo kaarka aqoonsiga qaxootinimo muddada ay socoto ka go'aan gaadhista gaadhida codsiga qaxootinimo qof kasta oo loo aqoonsado magangelyadoon waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo warqad caddeynaysa in loo aqoonsado magangelyadoon kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelyasiinta waa inay ka muuqdaan xogahan soo socda magaca iyo astaanta cidda bixisay magaca qofka la siiyey sawirka qofka la siiyey lambarka tixraaca aqoonsiga taariikhda la bixiyey iyo taariikhda uu dhacayo xaaladda qofka qaxootinimo macluumaadka 4 macluumaadka kaarka aqoonsiga ka kooban yahay ee lagu sheegay faqradda 3aad ee qodobkan waxaa lagu qorayaa luuqadaha Soomaaliga iyo luuqadii kale ee loo baahdo kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelyadoonka waxaa bixinaysa hay'adda muddada kaarka aqoonsiga qaxootinimo waa 3 sano halka warqadda aqoonsiga magangelyadoonku tahay 1 sano 7 marka muddada ku xusan faqradda 6aad ee qodobkan ay dhammaato isla markaana aanay waxba iska bedelin xaaladda qaxootinimo waxaa loo cusboonaysiinayaa muddadii hore ee dokumentigu ku xusnayd muddo la mid ah qodobka 4aad xarafka F ama fa oo u dhignaa sidan fa haddii uu ka helo dib u dejin waddan 3aad waxaanu soo jeedinaynaa in lagu koobo weedhahan oo laga dhigo sidan fa haddii uu ka helo dib u dejin waddan 3aad isla markaana ka tanaasulo dokumentiga qaxootinimo ee dalkeenna qodobka 24aad faqradiisa 2aad oo u dhignayd sidan qofka laga laalay ama lagala noqday aqoonsiga qaxootinimo waa in laga saari karaa waddanka waxaan soo jeedinaynaa in loo beddelo qofka laga laalay ama lagala noqday aqoonsiga qaxootinimo waa laga saari karaa waddanka 9 maalmood gudahood qodobka 54aad faqradiisa 1aad oo u dhigan sidan hay'addu waxay wada shaqayn iyo iskaashi dhow la yeelanaysaa dhammaan hay'adaha qaramada midoobay ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee u qaabilsan daryeelka iyo kaalmaynta dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ah waxa aanu soo jeedinaynaa in lagu daro weedhan oo laga dhigo sidan hay'addu waxa ay wada shaqayn iyo iskaashi dhow la yeelanaysaa dhammaan hay'adaha dowladda ee hawshani khusayso hay'adaha qaramada midoobay ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee u qaabilsan daryeelka iyo kaalmaynta dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ah soo jeedin
soo jeedimo guud erayada iyo weedhaha hab habraalkoodu kaldan yahay ee xeerkan ku jira waa 5 iyo 30 marka arrintooda xataada 5 iyo 30kaasi markaa waxaan soo jeedinaynaa in la taliyaha sharci golaha loo gudbiyo waxa aanu soo jeedinaynaa in loo gudbiyo la taliyayaasha af soomaaliga si ay u soo tafaqeetiraan erayadan iyo weedhahana hab qoraalkooda qaldan yahay ee aanu hore u soo sheegnay inta aan xeerka la gudbin waxa kale oo aanu soo jeedinaynaa in golaha loo soo gudbiyo xeerka lagu aasaasay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka الله مهدله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland